Tigreegu waa ay baaba'asheen gaaskii 12aad diyaarad waa ay soo rideen ciidamadii dawladda Itoobiya waxay u firxadeen halkii ay ka soo duuleen haddaba barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xogtii ugu dambeysay ee dagaalka soconaya iyo diyaaradii la soo riday muuqaal laga duubay ayaad barnaamijka ku daawan doontaan kadib 2 maalmood oo la ceyrsanayay la bursanayay la baabi'inayay ciidanka Tigreega hadda waa ay soo laabteen oo ciidankii dawladda baabah ayay ka dhigeen diyaaradna waa ay soo rideen goobo muhiim ahna waa ay qabsadeen wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya gobolka Tigreega ayaa waxa ay sheegayaan in la jabiyay ciidankii dawladda isla markaana laga qabsaday fariisimihii ay hore u joogeen afayeenkii Tigreega waa uu hadlay madaxweynihii waa uu hadlay saraakiishii ugu sarreysay ciidanka dagaalka hogaaminaysa waa ay hadleen iyo qaar ka mid ah askarta dagaalka ku jirta ee furinta hore ee dagaalka joogta Tigreegu waxa ay soo bandhigeen muuqaalo halka ay ku sugan yihiin iyo goobaha ay hadda joogaan iyo diyaaradii ay soo rideen oo ay muuqaal ka duubeen halkii ay ku soo dhacday iyo markii ay soo dhacaysay iyo inta aanan muuqaalka diyaaradda soo dhacaysa iyo dagaalada soconaya u gudagelin aynu dib u milicsanno hadalkii ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ee ahaa in ay 72 saacadood u qabteen maamulka Tigreega inay isku soo dhiibaan haddaba maxaa ka dambeeyay kadib mashaqo ayaa dhacday hadalkii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Tigreegu wixii hadalkaas ka dambeeyay waxa ay qaadeen dagaalkii ugu cuslaa awal waxa ay ku jireen difaacyo ay ku jireen magaalooyinka waaweyn markii lagu yimaadana waa ay ka baxayeen oo duurka ay galayeen hadda dagaalkii ugu cuslaa oo dhinac walba ah ay soo qaadeen magaalooyinkii ay ku hareerayeen ciidankii dawladda waa ay baabi'iyeen caasimadii Amxaarada garoonkii dhulka ay la simeen oo dayactir ku socday horeyba Tigreegu waxay u sheegeen in ay xeelado dagaal ay uga baxayaan magaalooyinka ujeedkooduna yahay in ay dawladdu ku soo aruurto ama ciidamada dawladdu ay gudaha u soo galaan kadibna ay ku baabi'iyaan meeshii ay soo galeen xeeladahan ay ku baabi'iyeen ciidanka dawladda Itoobiya ma ahan waxa ay hadda soo bilaabeen 1989 markii ay dawladda jabiyeen oo ay Shire ku jabsheen waa barnaamij dhan ayaan ka diyaarinay magaalada Shire dagaalkii ka dhacay oo u horseeday in ay Tigreegu la wareegaan gobolkooda ugu dambeynna horseeday in ay guud ahaan dalka Itoobiya gacanta ku dhigaan aynu wax yar dib u milicsano wixii Shire ka dhacay maadaama ay hadda isku qaab eg yihiin wixii Shire ka dhacay 1989 iyo waxa maantay dawladda Itoobiya ku dhacay dagaalkii fiidkii 18 bishii 1989 markii uu socday 4 saacadood ee ugu horeysay ciidanka dawladda Itoobiya rajo ayay ka muujiyeen laakiin xaaladda ciidanka dawladda waxa ay ku xumaatay 8 ilaa 9 subaxnimo markii dhammaan ciidankii qaybta kumaandooska ay dib u gurteen waxayna ku sii jeedeen garoonka diyaaradaha ee Shire taliyihii qaybta iyo koox rag ah ayaa tagay xarunta taliska ee guutada 138aad ee qaybta afaraad dhinaca kale dagaal qaraar ayaa ka socday qaybta afaraad ee ciidanka iyada oo la isku hor fadhiyo Qoyaadsa Enda Kokob oo ah qadka difaaca ee muhiimka u ah magaalada Shire maadaama afkii hore uu adkaaday ciidanka Tigreegu dhabarjabin ayay sameeyeen intii u dhaxaysan 5 saac ilaa 6 saac oo maalinimo ciidanka Tigreegu waxa ay 10 taangi iyo lidka diyaaradaha la soo galeen qaybta dambe ee ciidanka ayaga oo ka soo galay jihada Kokob waxayna bilaabeen quluf ka dhan ah qaybta afaraad ee dawladda ciidamada dawladdu iska caabin xoogan ayay sameeyeen sarkaal ka badbaaday xasuuqii loo geystay saraakiishii dawladda ee la socotay ayaa sheegay in labada dhinacba ay si geesinimo leh u dagaalameen oo aan waxba la isku reeban la iskuna faramuruqay markii ay jabhadu ku adkaatay inay jiiraan oo ay dhabarjabin ku sameeyaan qaybta afaraad ee ciidanka ayay bedeleen jihooyinkii weerarka waxayna u wareegeen dhinaca afgahga kadibna dhabar jabin ba'an ayaa lagu sameeyay ciidankii qaybta afaraad ee dawladda dagaalyahanada kooxda Tigreega ayaa weerarkii ugu cuslaa ee xaalufin ah ku qaaday ciidamada dawladda ee fadhiyay mid ka mid ah buuraha istiraatiijiga ah ee Shire ee loo yaqaan Gooba oo markii dambe loo baxshay Wayone kadib dagaal qaraar jabhadu waxa ay la wareegeen oo ay gacanta ku dhigeen buurta qaybtii 103aad iyo 9aad ee xukuumadda ciidankii lagala wareegay lagana qabsaday buurta istiraatiijiga ah ayaa u cararay jihada buurta Endabaguna wadada loo maro magaalada Gondor taliska guud waxa uu isku dayay inuu iska caabin sameeyo iyada oo la adeegsanayo qoryaha darandooriga u dhaca laakiin tani waxba kama tarin oo kama caawin in ay isdifaacaan
laba guuto oo ciidanka dowladda ah ayaa aakhirkii la qabqabtay iyada oo laga soo galay 4 goobood ee istiraatiijiga ah ee Qoyadsa iyo Afgahga iyo 2 goobood oo kale oo muhiim ah. Abaaro 4:30 daqiiqo ee galabnimo ciidamada dowladda ayaa dab qabadsiiyay xarumihii iyo hantidii laga helay Shire. galabnimadii 19kii bishii 1989 taliyihii ciidanka ayaa wuxuu wargeliyay taliyihii guud ee ciidanka qaranka Itoobiya ee magaalada Makalle in jamhadda ay ku adkaatay in ay isdifaacaan. dhammaan goobihii muhiimka ahaa lagala wareegay oo laga qabsaday oo ay qabsadeen kooxdii Tigreegu. amaanduulaha guud ee ciidanka waxa uu weydiiyay taliyaha asaasiga ah inay macquul tahay in la sameeyo howlgal samata bixin ah isla markaana ugu yaraan la badbaadiyo qaar ka mid ah taliyayaasha ugu sarreeya ciidanka. si kastaba ha noqotee waxaa la ogaaday inay tahay wax aan macquul ahayn. waqtigii ayaa ciriiri ku noqday ciidankii dowladda waxayna gaartay meel aan laga laaban karin oo aan go'aan dambe lahayn. markay tahay 6:30 maqribnimo xoogagii kacdoonka ee guuleystay waxay gabi ahaanba gacanta ku dhigeen magaalada Shire. ciidamada dowladda ee dib u gurashada waxaa lagu soo qaaday weerarkii ugu dambeeyay ee lagu qabqabanayay. kooxda TPLF ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay ku dhawaad 20,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo tiro aad u badan oo hubka culus iyo hubka fududba isugu jira. sidoo kale waxay qabqabteen oo ay gacanta ku dhigeen saraakiil badan oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee loo dallacsiiyay heerka ugu sarreeya ee taliska jiidda hore ee Shire. waxay kala ahaayeen oo ugu magac weynaa General Haile Brawak iyo General Addis. sarkaalka howlgalka iyo taliyaha saldhigga ayaa lagu dilay dagaalka intii uu socday, halka General Barata Gomaraw oo ahaa abaanduulaha labaad ee ciidanka qaybta Shire ay qabteen jamhaddu. inta badan taliyayaasha qaybaha waxaa dilay ama qabsaday jamhadda Tigreega. tiro aad u badan oo ka mid ah maxaabiistii dagaalka ayaa waxaa ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee sida wanaagsan loo tababaray oo khibrad aad u sarreysa lahaa, sida taliyayaashii qaybta oo go'aansaday inay ka mid noqdaan ciidamada TPLF. waxayna sii wadeen halgankii looga soo horjeeday dowladdii militariga. kuwa kale waa la sii daayay oo waxaa loo ogolaaday inay dib ugu noqdaan dhulkii ay dowladdu maamuleysay. dhinaca kale xukuumadda Addis Ababa way ku adkaatay inay dirto xoojin cusub waxayna dadaal u gashay inay difaacdo xitaa magaalada Makalle iyo wadada Disaya Makalle. markiiba waxa uu cadaatay dowladda Colonel Mangista in ciidamadiisu ku sugan gudaha iyo dibadda Makalle ay u nugul yihiin weerarada jabhadda. 23 bishii 1989 waa 4 maalmood kadib markii la soo afjaray dagaalkii Shire. Colonel Mangistu wuxuu kulan degdeg ah la qaatay saraakiisha ugu sarreysa dowladda oo ay ka mid ahaayeen laga Safaw. shirka ayaa lagu go'aamiyay in si degdeg ah looga saaro ciidamada dowladda magaalada Makalle. arrinta yaab kale, Mangistu wuxuu ku dhawaaqay ka bixitaanka xeeladeed ee magaalada Makalle. ugu dambeyn dowladdii waa laga sifeeyay dhulkii Tigreega. haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay magaalada mashaqadu ka taagan tahay ee Shire ee la isku mari la'yahay oo ay ciidanka Tigreegu ku hareeraysan yihiin, ciidanka dowladuna meel ay uga baxaan la'yihiin. haddaba misku eg yihiin qaabkii ay Tigreegu uga xoreeyeen dhulkooda ciidankii Mangiste ay militariga. magaaladan hadda la isku haayane waa magaaladii guusha u horseeday Tigreega. barnaamijkaas maalmo ka hor ayaynu diyaarinay markii la isku hayay magaalada Shire. dagaalkaasina waxa uu ahaa 1989. ujeedada aan barnaamijkaas u diyaarinay waxay ahayd xeeladda ay isticmaalaan Tigreegu ayaa ah mid xeeladii ay isticmaaleen xilligaas guul weyn ayay ka gaareen. sababta aan barnaamij u diyaarin marka waxay ahayd xeeladii ay guusha ku gaareen in ay isticmaali karaan, inay suurtagal tahay inay isticmaalaan ayaan mataqaanaa in la isla fahmo wixii hore ay isticmaaleen oo ku guuleysteen iyo hadda suurtagalnimada inay isticmaalaan. ujeedadaas ayaan barnaamijkaas u sameeyay. hadda wixii aan marka barnaamijkaas ku soo qaadanay ayaa hadda dhacay. guud ahaan fariisimihii magaalooyinkii way uga baxeen Tigreegu dowladda. Tigreeguna waxa ay ku macnaayeen xeelad ay isticmaalayaan oo ah in ay magaalooyinka inta uga baxaan markii ay gudaha soo galaan ciidamada dowladda ay ku rogaal celiyaan kuna baabi'iyaan ayay mataqaana ku macnaayeen mar oo hadlayay madaxweynahoodu. haddaba xeeladoodii ayay isticmaaleen maanta dagaalkii dhacay kadib 2 maalmood oo la ceyrsanayay oo la bursanayay la baabi'inayay
meeshii ay galaanba inta laga dabagalo laga bixinayay nimanku xeeladii iyo ujeedkii ay lahaayeen iyo hadafkoodiina inay ka guulgaareen ayay u muuqataa dagaalkii maanta dhacana waxa uu muujinayaa xeelada ay isticmaalayaan in ay tahay mid aad u adag ayna adag tahay in ay fahmaan ciidamada dawladdu oo ay mataqaanaa jawaab celin ka sameeyaan magaalooyinkii ay iskaga qulqulayaan oo loo baneynaya kadibna waa lagu soo weeraraya waa lagu baabi'inaya dhawaan ayay ahayd markii 8,000 oo askari laga qabtay in ka badan intaasina lagu dilay magaalo ay inta uga baxeen dawladdu soo gashay kadibna ku rogaal celiyeen ay ku baabi'iyeen dawladda Abiya waxa waaye xeeladaha lala ciyaarayo ayuu waxa uu u maleeyay ayaa la leeyahay dagaal uu ku guuleystay farsamooyinkii ay Tigreegu iyo qolalkii ay Tigreegu dhigayeen iyo dabinadii ayuu ku aruurayaa ku dhacaya ayaa la yiri asaguna guul ayuu u maleeyaa dabinadii loo dhigay markii uu ku aruuray hadafkii laga lahay laga gaaray ayuu u maleeyaba inuu guul gaaray ayaa la leeyahay Abiyana waa ka dhaartiisu baxayso 72 saac waa inay isku soo dhiibaan ala kulli xaal dagaalkii ugu cuslaa ayaa maanta dhacay waana lagu baabaashay ciidankii dawladda Itoobiya magaalooyin dhowr ah ayaa looga qabsaday aagga raaya aad ayaa lagu baabaashay gaaskii 22aad guud ahaan waa lagu burburshay waa lagu baabi'iyay halkaasi diyaarad helicopterana waa la soo riday oo dhulka ayaa la soo dhigay muuqaalkeeduna waa kana waa ay soo bandhigeen Tigreegu TV-gooda ayay ku soo bandhigeen waana kana muuqaalkii diyaaradii oo soo dhacaysa iyo godkii ay ku soo dhacday iyo diyaaradda biriheedii waa kuwana halkani ka muuqda TV-gooda ayayna ku soo bandhigeen saraakiishii ugu sareysay dagaalkan furimaha dagaalka ayaa lagu wareystay waxa ayna sheegeen inay guulo waaweyn ka gaareen wararka madaxa banaan ee ka imaanaya gobolka Tigreeyana waxa ay sheegayaan in dawladda maanta ay dharbaaxa kulul ku dhacday oo jabkii ugu xooganaana uu maanta soo gaaray